uhfmaanta waxaan ka hadlaynaa u s e guruup fayfka ama welkam korbi sidii aad u taqaanaba oo ah barnaamij dowladda maraykanku dhowaan bilowday una ogolaanaya dadka shacabka ah ee maraykanka ku nool in ay dad qaxooti ah ka faalo qaadaan su'aalo fara badan oo layga soo weydiiyey oogeed ayaan barnaamijkan maanta uga hadlaynaa fadlan haddaad su'aal hayso naga soo weydiyey barnaamijkan iyo xitaakii kale ee aan so e ka soo hadalnay dhowaan ee green kard looteriga maraykanka fideyowiis noocaan ah oo la xihiira arrimo kala duwan ayaan soo dhigaa facebook beijkayga iyo youtube channelkayga oo ah kuwa shaashadda idinkaga muuqda ee nagu soo biir o ka haddaba gruub fayfka waddanka maraykanka ama welcom korbi siduu u shaqeeyaa barnaamijka waxaa loo qaybiyey laba weji haddana waxaa socda wejigii koowaad dowladda maraykankuna waxa ay sheegtay in ay sannadkan dhammaadkiisa bilaabi doonto wejiga labaad haddaba wejiga koowaad iyo kan labaad siday u shaqeeyaan maxayse ku kala duwan yihiin wejiga koowaad oo tijaabo ahaa dowladda maraykanku dadka waxa ay u oggolaanaysay in ay kafaalo qaadaan dad quxuuti oo dowladda maraykanku horay u qaadatay oo keliya sugaayey in ay maraykanka u soo duulaan wejiga koowaad qofku akhyaar uma lahayn inuu doorto qofka uu ka faalo qaadayo ama uu soo dhoofinayo keliya websayt dowladdu leedahay ayaad iska diiwaangelinaysa lacag yar oo laba kun saddex boqol iyo toddobaatan iyo shan doolar ah ayaad bixinaysaa waxaadna dowladda u sheegaysaa in aad diyaar u tahay in aad ka faalo qaado qofka ay dowladdu kuu doorto qof sinigal ah koongoliis ah ama soomaalikay rabto ayay kadibna kuu doorayaan waa kafaalo qaadis oo keliya ee xaq uma lihid in aad ka hadasho ama aad doorato cidda la keenayo haddaba wejiga labaad oo dhowaan bilaami doona wejiga koowaad waa uu ka duunaan doonaa insha allah waayo qofka wax kafaalo qaadaya ee maraykanka jooga waxa uu xaq u siin doonaa inuu doorto qofka uu kafaalo qaadayo wejiga labaad waxa uu qofka maraykanka jooga ka dhigaya keene iyo kafaalo qaade halka wejiga koowaad uu aha ka ahaa kafaalo qaade oo keliya sii sheer gareeya fiidiyoga soona laykareeya insha allah sida la isku rejistar gareeyo shuruudaha qofka la soo qaadayo kuwa qofka wax soo qaadaya laga rabo iyo macluumaad dheeraad ah oo barnaamijkan la xiriira fidiyo kale ayaan uga soo hadli doonaa in sha allah soo nabadgala ilaa isku imaadkeena dambe in shaallah